الحمد لله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ضد بدن أو قيمة بدن أو مسؤولين أو حكمة بدن لأي عاو هل كان كهضلي وح بدن أو الوداء إذي مجران لكو عربا هل كان كو إن المهد علم باللهران أرتان أمهد عليو قدون كبارلمان كفدرال كالصوماليا سوى دقاقي هل كان نوغي يمدر حل دبان ندي لسعودي يوكوي هرو جوغي انتبا عاو هل كان إلا سوى دقاقي هرتا بل انتا قلو سمرب كسوغان سببتا يوسوغن يهن اي تهي لدقالن كخواريشتا اي حرين تدقان ده إن عاو برسور صدان وانا لسور صدي ما انتو دن هوسوى لسور صدي هوسنوى لسوسي ورسدونا دي اللي يراد عربا قدونك بارمان كينان آدي آدو أمهد عليو وحي كتر جميسا موقالك بسمعنا معناها وين أو أي كفر دي دو ضدك الصوماليات وقانكو قد دولة دي ماذا أسرري قد يد شباب إي خواريج تدالك إلا غصار دالك دولة دي ماذا يسلحو جيو إنه دابنا قوضت هاي أو آن كم إذا يسن هاي أو آن سكرة إي كان هاي أسو عقلنا كان هاي هاي تلمامي مدح لي عاوة هذا الشان هو تلمانتي إن دالكاني وذكر أفران آني جرين أنك أهين نمانكاس إن ما الله صار سي دالكاني دولة دمديس أي هروق ودغال لحي طبان سنة ميجا سوماليا دادك سوماليا بدن كي سكونوا لي هاي حوالي خيرات كي وناقي ودن جرة نمانكا محامك رأي انتا فردي ويلكي شنجر آي وبرقى آي مي سوماليا يمادين أي ويو مادين آمانتا كوي لباتن جرة او دغالمايو او قورغيس سيتا وقت دهر واي نغمت ربنا نغمت يابنا نغم حبنا نغم حول ربنا سبب انو سي هايستان مرك مجرتو حمانتودن واتاسلات المامايو كون انا ودمناي اي جعليين وحوناغا يددنما او كو دنبهيا ملا وسدح دي اوكر دينتي يا ددنمدي يا محانكو يراداي مد ميل اي كو رويون او لغشن صدو نمانان لهين واي نمان جردي او مانكي كتغي او عذر محانكو را مسخخدا اوغا دحاي او اون ده كو فرحه موغي دد لايان بفرحيو او موغي ديق داديان اي دد محانكو را ابريا او دنب لهين اي غو غو رعان بفرحيو او محانكو را بوديو محانكو را حوغ ينسي واجرو وعذر وان الاسقاط سياه دال يرادا حان لا يهي اكو حبسامينا ماشا كسو نوقدو حان بوغادين يا امانيا دال يرادا سوماليات اي غارتاي كو ديرتاي اني كسو نوقدان او قاركود مانت انت كسو نوقدا ايغا لا دغالميو مخو هاي خيلادهودا قلوعان اي سرتودنا شيغيو هيدا دولدا لا وداغي marka waqti kuma harin markaas dadka Soomaaliyeed way jirtaa mid absidi ay abuureen iyo argagixi ay dadka galiyeen meelaha qaar kood inuu wali ku dambeeyo oo ay ku qancilayeen inay nimankaasi ay tagen islaanti Soomaaliyeed ee wadaadkeedii inta aragtay inuu aad u liitirtiray haaji dardaaran markaas uu yiri aniga ha iska ma qosan wali abaare kasoo wareegtay adana soo nootay tir haaji dardaaran wuxuu yiri ma aniga wali iska ma qosan markii saddexaad ay ku timid oo sidii hadana yiri iska ma qosan magaasir haaji adiga hadda iska qosan anaga ka qosanay dardaaranay dhaad horka shabaabo haddana wali iska qosanina war anaga idinka qosan dadka Soomaaliye dunida dhaba idinka qosatay محاو كرال ماشي كدقاقه اسك صد اي ماذا قال اذا ما قبنا حمان اذا ما قبنا سومالياتي حلك وحن اسكو هيسنا غرانيسا اسكو هيسنا وحوايه فكر كاس قالو عنت قادتين او انغو انان لهين او سومالي ان كي ايمان او هل ابور سومالي ان كو ايمان اي كو باسو ادويدا كو نولو جيرن او قاركون دن ثقاركون سي وحسي اكي يمدي sidaas daraaddeed dadka Soomaaliyeed horan waa ugu roogu celinay cadaw waa hadal waa shabaab cadaw kale ma qabo cadaw kale oo maanta leenahay malaha waa hal cadawgeenu waa shabaab
dadkeenii oo dhan oo Soomaalida ah oo diin ka mideysan oo isir ka mideysan oo af ka mideysan oo dhaqan iyo hab nololeed ka mideysan inaan hal cadaw yeelano halkeenii cadawna aan arki weyno ama aan iska sahlano oo aan iska sii jeejeysano dawma dariiq noo furanna maaha marka maanta se alxamdulilaah waa ilaahay mahadi dadka soomaaliyeed waa arkeen waa arkeen shabaab iyo wuxuu yahay nin orod ku roon nin aayad ku roon allaya awrtii nin reerkii ka awrtu ka lunto kale waaye war nin walba waxaad karto dalka maanta waxaa ka bilowday fundraising oo tabarucaad loo aruurinayo xoraynta dalka ciidamada qalabka sida maxaan ku yidhahday difaacayaasha muxuu ahay mujtamaca oo maxaan ku yidhahay miyiga jooga ee aan mishaar qaadanin ee aan baabuur qurqurux badan aanan wadanin ee maxaan ku yidhahay qoorigii geela uu ku ilaashanayay inta soo baxsaday ee boorka ka jaftay ee maanta shabaab la daba jooga ee jidka u taagan ee iyo gabadha ariga raacaysa ee war meeshan waxbay ku duugan kuwa inkaarta qaba leh dadka soomaali meesha soo maraya intaba waa u furantahay xildhibaanku inuu ka qayb qaato fundraisingka iyo maxaan ku yidhahday tabarucaadka aruurintooda inuu ka qayb qaato idaacadaha iyo media inuu tago dadka la hadlo u tilmaamo shabaab wuxuu yahay iyo meesha uu ku jiro uu caqli celiyo kuwa habaabay ee ayaguna si kale u dhunsan ee waxaan loo joogin maanta iyo walax maxaan ku yidhahday xigmad iyo macno ay samaynayaan ani jirin ku mashquulsan inuu yidhaha warbar u kaadi maanta maalinteedii maaha maanta maalintii dacaayadda maalintii karitisismka maalintii isxamashada ma ahan maanta nin xoog leh iyo nin xeelad laba waa maalintii dalkan inuu xor noqdo oo bulugley calankaas xagga ka bigbig leh oo dalka o dhan daafiisa uu ka lusho maalinteedii waay marka waxaan leeyahay xildhibaanada sharafta leh meel kastoo ay joogaan maankoodu mar walba ha ku jiro in ay maxaan ku yidhahdaa u taagnaadaan maslaxadaas caamka oo maanta wax ka weyn aanay jirin war shabaab kuwa lacagta siinayo oo qarinayo oo qabiilka inuu ku qabiil yahay u qarinayo oo inuu ku magaciis yahay u qarinayo war dadka waxaa halligaya waa idinka ogaada dadka waxa laynaya waa idinka nin maa shabaab anaa garanayo shabaab ma ah kan ma ah kii ma ah nin maa ku dacwan muxuu ku dacwanaya waa qabiilkiisa waay midaasaas ku dacwan waa in adeerkay waay mid kalaas waa aqaana war ma taqaanin shabaab lama yaqaano haddaan naqaano waaba iska soo qabqabala hinbe ma sigaaba nagu daahilaabo ma taqaanid shabaab midaa taleefon xuruf xuruf hoosta kala siinay war dadka soomaaliyeed oo walaalayaan meel kastoo aad joogtaan war shabaab ka fogaada dadka miyiga jooga maanta ee dhulka dagaaladu ka socdaan eeradii jooga waxaan leeyahay war shabaab meeshuu degan yahay ka guura ka fogaada waa lay qarxiyey iyo cunugaa la diray iyo askara caawimadu inta nagu soo dul daadataa dadkii aa muxuu saan ka dhigtay iyo waxaasoo dhan cudaan ka fogow gabbaad yow kaa dhigan ka leexa meeshuu joogo intaa ka fogaa karta ka fogow maxbuus haddaad utood u xirxiran tahay waa gooni laakiin shabaab dad soo laayo dad soo qarxiy inta kuu soo dheel madaxawada guriga yimaadeen neef ariya intaad u gowracdo aad meel fadhiisisad waxayso ee inta ciidankii guuray kaa dul yimaaday xabadihii ay kugu dhacaan caqli xigmad maaha ka dheeraaw annagu dowladda soomaaliya iyo mas-uuliyiinteeda haddaan nahay ciidamada mar walba waa ku wacyigelinaa waa ku caqli celinaa dadka soo waana u turaan waa u dhowran eeg waxaan rabaa fursada madaxweyne qoorqoor horta caawa inaan halkan ku cashaynayno madaxtooyadiisa waa ogyahay waa idin soo salaamaya yaanan iska iloobin wuxuu yidhahay guddoonka iyo xildhibaanada sharafta leh igu salaan salaantaasu idin soo diray waa ogtiin maalin dhaweynt wixii ka dhacay wiil soomaaliyeeda baabuurkaas isku dhigay waa qarxi lahay madaxda meeshooda ugu tegi lahay dhaawacyo iyo waxyaalo yaryaraa gaaraya ka badanaa gaari lahaa laba wiiloo geesiyaal ah yaa baabuurkii inta xabadeeye xabadeeye mugu xabadii ku kari waayeen baabuurkooda u dhigay maalin dhaweytoon aniga maxaas joogay baabuur qaraxaa lasoo diray wiilal soomaaliyeed oo dhallinyaraha oo ciidanka tirsaas oo kale inta maqleen
ay jidka meel dhaxayntu uga hortageen ay baabuur u dhigeen aan soo halkaas ku qarxay meel lagu dhinta oo ka macno badan ku dhima lahaayeen miyaa jirta baabuurkaas madaxda qarxinay oo aniga qarxinaya oo madaxweynihii dowlad goboleedka iyo senataradii senator cabdiqaybdiid uu ka mid yahay oo xildhibaan maxaan ku irahdaa dhamaacad uu ka mid yahay qarxinayay oo soo aaday iskama geed dhulka ka soo baxay maaha oo la beeray lacagaa lagu soo sameeyey baabuurka waa la soo iibiyey biraha xabaduu aanay karayna lagu wareejiyey laamiyeeriga waa la soo iibiyey qaraxa uu sido tomay laba shay laysku daray ah waa la soo iibiyey lacagaa laga soo bixiyey lacagtaas qof soomaaliyeed dhiibay see noogu qanci karaa qofkaasi dembi ma lihi aniga waxba ma ihi dadkii faraha badnaayee maalin walba la xusee la sheega ee zoobe ku dhammaaday baabuurkii weynaayee rarnaayee laayey lacagtii lagu soo suubiyey ee boqolaal ahayna kumanaanka eeday dadkii bixiyey sideey u dhahaan aniga waxba ma dilin mana ogi mana waxayn yaa sheegi kara shabaab beese la siiyey inuu wax ku dilo maahana wax kale ku sameeya ilmo oo ciyaal maxaan ku yihahdaa agoona miyay kuryaanay barbaariyaanay haya isbitaal baa meel ku yaallo oo hooyooyinku ku umulaan ilmahana laga tallaalo maa muxuu ahay maxay ku sameeyaan inta uu raac inta uu soo giddi xagga ugiddi waxay ku soo dhammaataa naf beri ah oon dembi lahayn oo la dilo hal aan ahayne yacni tarabtarab loo dilo ay ku soo dhammaataa marka waxaan leeyahay dadka soomaaliyeed waxaa noo dhimo waxaan leeyahay waa dhiiranaan aan dhiiranno nimankaani yaana isku ka hari mayne yaana nagu dheeraan waqtiga aan iska soo gaabino ciyow hana dhaafaan adduunyo kalaan leenahay dowlad dhisid dal horumarin maxaan ku yidhahaa adduunye la xisaabtan adduunye maxaan ku iska celin adduunye maxaan ku yidhahaa yaa noo dhimanoon hortayna kasii muuqatee waxay dhallinyarada horay dhoweyn ayaan u sheegay dalkan sideedabana midda kale mas-uuliyadda ka carar ma gasho dalka soomaaliya sida uu u yaallo annagaa mas-uulka ah soomaali haddaan nahay annagaa ka mas-uul ah caliyaa iilahaya caashaa iilaha daleybalaa xagga ka dhacayo waxba ma tarto gaal hadduu islaam wada nama soo galeen waayo haddii cadowgeennu xataa uuna dulmiyey soomaali kale ubuu nagu dhex dulmiyey isagoo inta noo yimaada nama dulmin markuu isaga noo yimaadana waatan iska celinay oon aan iska irino iska raacdayna dalka annagaa meesha geynay maantana annagou naga sugaa inaan ka bixino qof kale uu sugaa ma laha qofkii noo yimaado walaal oo na kaalmaynaayo ahlan wasahlan waa mahadsan tahay waana kaalmaysanayna waana kaashanayna laakiin prime responsibility mas-uuliyadda koowaad ee ugu horeyso weyn annagaa iska leh waana aragnay markaan istaagno inaan wax qabsan karno shalaya annagoo intaan ka tabar yar ka aqoon yar ka xoola yar ka xoog yaraan ajnebi caddaan ah oo soo duulay oo afrika o dhan gumaysanaya oo annaga qarni iyo maxaan ku dhawaadna gumaysanaya iska kicinay kabacdi wixii maalintii hanaga xumaato annagaa iska xumayn qab qac qarax reeri ladaana iska dhici kale waxay maalintii dambe haddaannahay kuwo kale kuwo kale ilaa maanta isoo gara maanta waa ilaahay maaddii soomaali isma haysato qabiil qabiil dirirsan iyo degaan degaan la dirirsan waa jirtaa waana soo jiri jirta waa welina waa sii jiri doontaa laakiin waxaasi dhan hal xalbas hal daawo war isdhaafa war walaalayaalo war saan ma aha war maxaan ku ihaha colaad wiilaa ku dhashee ku dhintay wiil kuma dhasho saan odayaashu u ordayeen waa daalnay hal meelay leedahay halka hal batanoo la riixule dowlad soomaaliyeed oo dalka geeska gees dowlad u ah oo ka talisa inaan helno ayaa xal u ah waa aragnay inaan yeelo karno waa istijaabinay dowladnimaan ku fadhinaa meeshaan beelaha soomaaliyeed ee degaankan galmudug degan weligooday deganaayeen hal mar oo madaxtooyadan quruxda badan ee sidaa u taallo ay yeesheen ma jirin beel yeelatana ma jirin keligeed goori u yeelato leh hadda ma jirto degaankan kuwa degana weligood ma yeelan dowladnimaday ku yeesheen maanta gurigaas qura madaxtooyada galmudug ay ku qoran tahay oo geedaha barxaddaa sharafta muuqaalkaas fiican leh dowladnimaday ku timiday
waxaan naga dhaxay dawladnimada noo sahli inta noo dhiman waa intaas dawladdi inaan taagnana sida daata la sheegay ka bilaabtay falaarta maxaan ku daaday salka iga taal iga gooy aan fariistay bal aan fariisano inta fiir dastuurku waa dhamaad inta fiir amniga waa saxan yahay inta fiir maxaan ku raaday horumarka waa ka inta fiir maxaan ku raaday maxuu ahaa maalgashiga iyo adduunyada waa kula jirtaa inta fiir maxuu adoo fadhiisaad yeeli kartaa adoo cararayo oo cabsanayo oo baqayo oo argagaxsan oo waxaysa ma sameyn kartid aad iyo aad aad u mahadsantihiin wax badan oo wixii aad ogeydeen ah ayaan idinku celceliyey mar kale iyo mar kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo guddoonka baarlamaanka federaalk ee soomaaliya ee runtii aad iyo aad u soo dhaqaaqay in ay guryahoodii iyo xafiisyadoodii uga soo tagaan waqtigay fasaxa yeesheen ay nasashanayeen inay caawa halka noogu yimaadaan solidarity dhab a noo muujiyaan meeshaan dad badanoo horena waa iigu yimaadeen soomaaliya ajnabi ma leh waa iigu yimaadeen runtii aad iyo aadaan uga mahad celinaa aniga ka madaxweynaha jamhuuriyadda ahaan xukuumadda dowladdu waa ballaaran tahay baarlamaanka waa kaa waa shaqaynaya teermuu soo shaqeeya shaqo fiican soo qabtay waa socdaa xukuumadda waa shaqeeyo haysaa waa socotaa war inta gaabisaa ka jira hala dheereeya inta hala waxay waa hawshaas waa iska furan tahay meel walbayna ka furan tahay waa socotaa dowlad goboleedyada waa shaqaynayaan waa socdaan dalka walaalayaal weliba xildhibaanada waa la kala leeyahay mas-uuliyadda waqtigu waa nagu socdaa noomana roona waqtigu hadduuna jiro waa sheegay sanadkan afar shan muhiimadoodaan lahayn mid ilaa xadda waa naga soo xalisatay afaraa noo taagan mid waxay ahayday berigii aan nimiday talada sanadkii hore ee lalahaa todoba milyan iyo jarjar soomaali ah ayaa macaluul u dhimanaya lalahaa orodkii aan orodnay iyo qayladhaantii aan adduunyada u qayladhaansannay iyo dadka soomaaliyeed iyo dhammaan waa ilaahay waa noo fududeeyey asbaabtii keentay cabsidaas baahida loo dhimanaya waa taagan tahay weli ma dhammaan oo dowladda daciifkaaba ka midaba laakiin cabdiraxmaan cabdishakuur caawa nala joogo xukuumaddii kulli waa isugu tagnay alxamdulilah ilaa xaddi meelaan saarnay afaraa noo soo hartay afartu waa kala qaybsantaa labo annagaa iskale boqolkiiba boqol kaalmo uun dad nagu kaalmeeya waa u baahan nahay waana helnaa laakiin annagaa go-aanka gaaristeeda annagay naga go-daa soomaaliya haddaannahay maxay yihiin labadaas dalka dastuurkiisa inaan dhammaystirno annagay nagu xiran tahay haddaan kala cabsanno oo intuu kaa qunfayaa intuu kaa waxaynayaa dictatora xagga ka soo ifayo hebel baa xagga ka waxaynayo waxaasoo dhan waa wahmi waxba kama jiraan dalkaani diktatooriyad waa soo mariyey waa ka dhammaatay daliil maxaa waa teeram doorasho oo dhammaada oo nimi aniga waa iska sii joogayaa intau jira oo iska sii joogi kara maad aragteen walaalayaal laba kun iyo kow iyo labaatan iyo laba iyo labaatan horaanteedii wixii xamar nagu qabsada waa ogeeday teeram dhammaaday ay ka timid oon khatar u galnay iyo dalka inuu naga xumaado maanta hargeysa waxaa ka taagan teeram dhammaaday ayaa salka ay ku haysaa markaad gadaal u sii raacdo haddauna dhammaan teeramka oo lagaa dareemo xataa inaad teeramku ugu dhammaado meesha inaad sii joogta aratido ifafaaleydi laga arka xataa lagu sugi maayo warya makay kaama yeelnaa lagu leeyahy dadka soomaaliyeed saasay usoo jeedaan suurtagal ma aha marka in aan aniga aan ka cabsado dictatora imaana dadkiiaba saas u wada eegaaba teeramku waa kaa dhammaada duqaya raalli awna dhaafaa lagu leeyahy marka cabsida aad dictatora dhalanayo iyo madaxweyne dadku soo doortay dictatornimaha ka soo bilaabatay iyo waxaa meel aan dhigno dalkan dictator ma ka imaan kariyo dowladdu inay dowlad daciif ahaato waa ku hayn karnaayo annagaa ku hayn karno laakiin dictator ma imaan kariyo taas waa meeshaas shabaabna waa ka hadalnay labada kale oo adduunyada ay naga dhexeysa waxa waaye
دينت إن رجع عفيه يعنى قواتينت إن رجع قاضه واح أنا كل جد جو أنك شقة أنا جو أنك قبنا يا جو أنك لو جارة شقة في عنا دان قبنا نو جو أن في عنا الجارة أديه شروع نظام الترمولوجيس مثل نو يور كاستمر كي واي سي وحليرة ورقفك معامل كهذا أقول أيانده ويتوطن وحن كنت ذكرناهني ورجعوا واجع إسك إلالي شباب جورك إيجارو بابورك إيجارو كان وحيس ما أقول أنك شباب إنه واحد ورسك أقول جورك إنك هتك إيجار ريس أقول هذا وحيتاني أنت العقد أنا أدير ريس البنك يوم أمام حن كل هذا حوالي قفك إسكال العقد أنا أتجي سياوي إنت عاشو بردارة دكان أي العقد أنا أتجي هاي أو عاشو أقول سيدي حلو يقانا ما يا بابا أريد رأي له أرجع حساب أودا لعد ما يا أم أودا عبدي أنا ذا أودي أو إذا عاش هذا الشيء سيدي أدر علي هذا إذا عاشوا أدر علي تسر أنا ما قبوا محنكو باصبر أنا ما قبوا سان واي ها والقصة قرني كل وقت ما أديه كنا شاقف أن تسر قبل ترى وأقول بنان هنا كذا دعس أيدي ما رقف كان هاي باصبرنا ماله هاي أم حي واسك صعدة تارق ماله ولا ما يقان الدنيا حتى مال واسك عيار يسار على عبارة وراه ما أنت عنكر لنا دتك ور أي دقيقة قاتة أو محامك هذا يسعد دايا وهل ذي يقان هاتوا بالله الحمد لله والله سمينا لك عربة ما أنت معه لكن دتك سومالي هؤلاء مالين وحس الجر جو إيو هذا المذوبي عبد حاشي حل ما حتى إنا أهان ب أنك سوقاتنا مالنا إيماني تلفون ما قاعد كرتيد أي دي هذا لهين باصبر مهلك كرتيد أي دي هذا لهين بنك ما كفر كرتيد أكاون أي دي هذا لهين بابور ما يهلك كرتيد جور ما يهلك كرتيد ما حنقول ما سفر كرتيد ما يهلك كرتيد مالين لو يراه إيماني حد وسهل يا بات الله قاتو دتك سوماليت ملك السجوان ها قاتان اي ديغن حلو هذا شرفت ادي ادي امريكا لا ما دينيا غدونك بارلمان كسغار او لبا ان او سيم هاد علينيا يا سفر كودا وحنا لنا دتك سومالييدو سالك دولك ان دغنه فلاه سالك كو طالا انسك غوينو مدو عسلك انسك غوينو سالك ان دولك دغن شباب انسك بخينو مدو عسلك نوغيال وا شباب شباب أنا سكب حين واب حين لبدان دولت قبلت نواكر وحكر رباطك أنا وشيو دجالك لبدان دولت قبلت وفوكس يحوج سوق لكن لبدان دولت قبلت وكل دجالك واقص عضة واقص عضة حلقة يا با أودن يحوج إن إني سؤاد وبربلين عن أنك سو جسنا أو دوشة دوشة مال أن حجنو أن يالنا إنا وسعت لكن كفر قلب دجالك واقص عضة أو جبل لان دجالك واقص عضة أو ما نو البام حوا هاي ولشين أو إذا ماذا قلب كسيدة لابد هير الدولة ذات أمن إذا ماذا أمن جاء يويلش إن محاكم هذا دفاع محدد وينا ما نقول بيت قال كجيران بنتوها ما نقول بيت أو عمو ما نقول بشباب سوق قبلوها يدلوها ها أو دجلة هذا أود بيس أو كفر قلب كسر الشباب الله سقطان وحين كحوق ذلك سماري ده وحوق ذلك الله ما يوم محاكم سقوحه كسيه أرسي ذاك محاكم هذا قبل كا سدوا كله كفر قلب الجيس كاس كله جبلان سدوا كله أوي عصره كسرع دجالك ما لا نذكر تاعي كل وقت كرني سان تاعك دل خدمه كسرع أنا حجنه ما لا أو ولا أو أدو ساق عنا أنك عنا ما لا أو مرة أو أدو كعنا أن صار ما يسترنه أنت أسوأ واحد مسلم مركل مركل عادي وما سنين ونشينا جهات كتب تاعك جرنا وحنا لنا هاي وذا سعدت كنت أنتي أنا كمل عملنا جمهورية دهان وحن دورتي شرع الدجن ترى أنا وحي شرع الدجن أضافنه مسؤولية أذكى إذا كو أكتر عندها فلين ترى وحي فلين أنا أضافنه أيضا عندها مسؤولية أنا كنا عينك كحوق دلك سوماليد عينك كبوليس سوماليد وحس فلين تكمدي وزير كعشان دي جوا كنا أفرتنا يدور مال مودان أنا مجالا جوا وإيجا سوري هرتاي وجوي أصول جوعان وامد إلى ما أنت نواج جوعة. أنا إذا ماشان وحنا تاجنا الشعب كواي. تدك الصومالية. إن الله هذا أقطع الدجال ندودة مشودة وح عدوك إن إسكتوا القاضان
waxa ay u baahan yihiin ee dawladdu ay karto inaan hubiyo inay dadka soo gaareen oo ugu horeys waxaan ballan qaadnay inaan daaweyno dhaawacooda qaadno rasaas siino wixii kaloon karno ugu darno dad garab taagnaano waay hogaamiyaasha deegaanada ee soo baxaya bannaanka taagan caawa dhan waa laga xusaa calijeeta ka mid yahay iyo kuwo kaloo badan inaan saas u daba taagnaada anigane oo aan la joogo ayaga aan ka mid ahaado aan abaabulkaas iyo wixii ka maqan waxay u baahnaayeenoo dawladdu kari kartay inay haystaan inaan hubiyo iyo inay abaabulan yihiin inay dagaalka keligood ku ahayn madaxweynaha jamhuuriyadda hadda dawladda ugu sarreeya waa agjooga waa ikana hadday riski leedahay la qaadana hadday dhib leedahay inaan la galaa hadday wax ka maqan yihiin inaan la jiriyaan diyaar u ah intiina kalena inaadna soo kaabtaan maxaan ku raadaay dadweynaha aadna soo daba kacdaanaan rajaynaynaa insha allah aada iyo aada ayaan mar kale idinku mahadcelinayaa nin orodku roon iyo nin ayad ku roon allaya orti yay noo taagan tahay yaan orodku nagu yaraan.